taliska ciidamada falaagada ee Tigray ee leeso gaabiyo TPLF ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeeyay inay weerar ay u adeegsadeen taagiyo iyo madaafiic ay ciidamadoodu ku soo qaadeen. War saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada falaagada TPLF ayaa lagu sheegay weerarku wuxuu dhacay 15kii bishan wuxuuna ka dhacay deegaanada Tigray uu maamulo. Weerarkaasi oo saacado socday in ciidamada Itoobiya u adeegsadeen qubka culus, balse dowladda dalka Itoobiya ayaan wax jawaab ka bixin eedaha ay u soo jeediyeen falaagada TPLF. Ilaa iyo hadda dhanka dowladda federaalka Itoobiya wax wara oo ku saabsan eedeymaha ay TPLF u soo jeedisay wax faahfaahin ah kama bixin. Warbaahinta oo isku dayday inuu wax jawaab ka hesho laamaha xukuumadda Addis Ababa ee qusayso uma suurtagelin. Dagaalka gobolka Tigray ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay bishii Maarij gaadheen heshiis xabajoojin ah oo lagu galayahay howlaha bini'aadantinimada. War saxaafadeedka taliska TPLF ayaa lagu sheegay in weli dhanka ciidamadoodu ay ku jiraan rabitaanka nabadeed, laakiin weerar lagu soo qaaday uu ku qasbi doono inay ku xoreeyaan galbeedka Tigray si ay dib ugu soo celiyaan dadkii halkaasi ka barakacay. Falaagadu waxay sheegeen inay marnaba aqbaleen shirqoolka ciidan iyo midka siyaasadeed ay wadaan hoggaanka Itoobiya ee ay ku doonayaan galbeedka Tigray inay ka dhigaan dhul aan deegaanka Tigray hoostagin, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada falaagada TPLF. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhowaad 20 bilood sidii loo joojin lahaa waxaa socda dadaallo ay in muddo ah wadeen midowga Afrika, Mareykanka iyo waddamo kale. Dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Itoobiya oo aan miradhal noqon haddana wixii ka dambeeyey markii la gaaray heshiiska xabajoojinta oo loogu talagalay gargaar bini'aadantinimo si loo gaarsiiyo deegaanka Tigray waxaa muuqata idiidiilo wanaagsan. Hase yeeshee TPLF wadahadallada nabadeed waxay ku xidhay inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan inay deegaanka Tigray loo fasaxo dhammaan adeegyada aasaasiga ee istaagay intuu uu dagaalku socday, adeegyadaasi oo iskugu jira isgaarsiinta bangiyada, gaadiidka cirka, dhulka, korontada iyo biyaha. Xukuumadda Addis Ababa aan weli ka jawaabin codsiga TPLF ayaa ku adkaysanaysa inay marnaba aqbalayn wax shuruud ah oo lagu xidho wadahadallada labada dhinac. Guddiga wadaxaajoodka uga qaybgelaya dowladda Itoobiya waxay sheegeen in adeegyada aasaasiga oo dhan loo fasaxayo deegaanka Tigray ay lagama maarmaan tahay inay labada dhinac ay muddo gaaban ku gaadhaan xabajoojin dhammaystiran. Wararka ka soo yeedhay guddiga wadahadallada nabadeed ee ku matalaya dowladda Itoobiya waa mid aan waxba kama jiraan ah oo beesha caalamku lagu marin habaabinayo, ayuu yidhi Gede Jarrow oo ka mid ah xubnaha sare ee falaagada TPLF. Midowga Afrika wuxuu shaaciyey wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo TPLF inay si degdeg ah loo bilaabo halka lagu qabanayo iyo xilliga la qabanayo intaba inuu ka shaqeynayo. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo falaagada TPLF ee uu dagaalku dhex maray waxay hore u sheegeen in wadahadallada diyaar u yihiin, iyagoo sheegay guddiga uga qaybgeli lahaa wadahadallada nabadeed ee la filayo inuu labada dhinac u bilaabmo oo hormuudna ka yahay midowga Afrika. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.